shirkoodan jiray deesidooda jirka ugu qabteen xarunta dhexe xisbiga cadaaladda Israa'iilka oo ciid uu ku leeyahay gudaha Hargeysa xubnaha ka midka ugaanka sare xisbiga oo ciid iyo sidoo kale xogayaasha xisbigaasi ay waxay si midaysan u shaaciyeen in la soo abmeeray tabashooyin sababay in muslimiin ka tirsan xisbigani warbaahinta ka shaaciyaan inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbiga oo ciid Naasir Yuusuf Qoda ku xigeenka xogayaha guud ee xisbiga oo ciid ahna ku simaha xogayaha oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sidan u sharaxay aro intaba xisbiga u cid ka wakiila waxaan lan ka cadeynaya inaanu aanu ka diidnay runtii markii ay noo soo gudbeen iscasilaadoodaas inaanu ka diidnay wixii ay ka cabeynayeen ee tabasho ahaa muxuu ahaa ay suluugeen ee sababtay inay iska casileen mas-uuliyiintaasina inaanu ku dhammaynay wadahadal runtii aanu ku dhammaynay isfahamna aanu markii dambe isla qaadanay in yaroo naga qabiya ahna haddii la dhaahdo guddoomiyaha inoo iman doono aanu sugayno insha allah bilaahi kariim iyaguna runtii ay nala qaateen markii dambe inay istiqlaaladii ay ka noqdaan markii aanu ka diidnay dee anagu xisbi ahaan aanu ka diidnayna ay naga aqbaleen aad iyo aad baanaan iyagu runtii mar labaad ugu mahadnaqayaa go-aanka ay nala qaateene dambe waana sunne badanaa in axsaabta siyaasiga dee reer Soomaaliya inta ay ku jirtayba dee mas-uuliyiintu waa iska casilaan muxuu ahaaye waanay ka bixi karaan xisbiga waanay waxna waa la kala taban karaa marka dee carabi labadiisa daaba ugu dhowow way isqaniinaan marka dee nimanka aanu asxaabta ahayn saaxiibada ahayn xisbiga intaa ku wada jirnay haddiiba ay dee ay iska casileen waanu muxuu ahaayey aqbalaada markii dambe aanu ergada ugu tagnay aga aqbaleenna sidaanu dishes ka dhigi doonaa waanu ku faraxsanahay mar labaad inay axsaabtii saaxiibadeedii maxamed xasan shabaash iyo cabdi dool iyo aadan biyo intiiba in iyaguna ay naga aqbaleen oo ay noo soo noqdaan dhankooda waxaa hadalka isaga daba maray cabdi dool kaariye guddoomiyaha gobolka muradejeex iyo sidoo kale maxamed xasan khayre shabaash afhayeenka guud ee xisbiga oo ciid oo labadooduba xubna ka ahaa mas-uuliyiintii dhowaan shaaciyeen inay xisbiga iska casileen waxaana ay tilmaameen inay ka noqdeen islamarkaana aqbaleen soo jeedintii mas-uuliyiinta xisbiga oo ciid ee ay ka diideen is-xasiladooda qoori qardaba ma weydo halkalena waxay tidhaahdaa erga waa fal daahira annagu waa waxbaa nayro qaado dee camal kuu imanayaa raggu waxuu isku qabanayaa meel rag isugu yimaadina kolleba maanka iyo fikirka waa lagu kala duwanaadaa way dhacdaa in dee ay fikirka laysla keeni waayo oo laysyara baalmaro qardoofad yareedee dhacday waanu soo afjarnay waxaana ku soo afgooday markii mas-uuliyiintii xusbiga rag ka mid ah oo rag iyo dumarba leh ay xil weyn iska saareen oo ay si dhibliya oo toosa u galeen hawshii jirtay ayaanu annaguna u qabsoonnay sidaa uu sheegay weeyaan cabdinaasir xal iyo habeen horeba guddoomiyaha xisbiguna la soo hadlay dabadiiyo gudanaa madaxdii xisbiga iyo taageerayaashii dabadiiyo gudabana waynala soo hadlayeen iyagoo danaynaya xisbiga iyo guushiisa aad baan ugu mahadnaqayaa dabadiiyo gudo intii nala soo hadashay hawsha ka howlgashay intii ka xumaatay arrinkaasi dhaawac ku keentay inaan ka raali gelinayna laakiin waxaanu u jeednay oo keliya xusbi ka baxa maaha xusbiga inuu dhegihiisa wax maqlo xusbigu kor u kaco oo kor u tooso xusbigu taageerayaashiisa iyo mas-uuliyiintiisuba kor u toosaan ayay iscasiliyadeedu ahayd tiina waanu helay waanu ku guulaysanay xusbigii oo dhan wuxuu istaanbay u yahay inuu shaqeeyo waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xusbi jebiyana ogumaanaanta la gelin xusbi kale inaanu gallana ogumaanaanta la gelin waxaan ku darayaa oo ah komishankii doorashooyinka ee dacwadda naga hayay guddida diiwaangelinta ay hubisaa guddida diiwaangelinta waxay qabteen one week ayay u qabteen inay ka soo jawaabaan laba week oo dambe ugu dareen waa sharci darro totally sharciga ma waafaqsan waa markii ugu horreysay ee saxadda siyaasadda somalilan mas-uuliyiin xilal ka haya xisbi ay shaaciyeen inay iska casileen muddo ku siman 8 iyo 4 saacadood gudahoodna ku shaaciyeen in go-aankii ay ka noqdeen kadib markii waanwaan iyo wadaxaajood xisbigooda iyo mas-uuliyiintooda dhex maray waana mid difafaalo hor loo muujin karay in siyaasiyiinta xisbiyada ku abdirsada ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanaya inay ka baxaan xisbigooda xisbi kalena ku biiraan ay soo yaraanayso. Faisal Maxamed, Aadan Faisal, FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.